بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان داو ديال كسو دوادا برامج كماندور وات تليفاشن كارتين ستو سوغة داو نيسان برامج كماندور وحان كسو قادنا شكو ينكال دوان اما دعضو ينكال دوان او لحرير الصومالي دا غارهان كوا سيدا غاركا اسامين يي ارمها بلشد لحرير السيدا عافمات كا دلين يرادا ارمها قويس كا وحبرشادا ايوليبا شاكا كستون اسلانا هاي بلشادا ان لو قد بيا اي مهم تاهي barnaamijka todobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhanka caafimaadka oo aan uga hadli doonaa maadaan islaanahay ma qodob aan islaanahay muhiim ayuu yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo qodobkaasi iyo muhiimada uu leeyahay saameynta bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay intaba barnaamijka haduu gool saamaxo waxa igala qayb gali doona maanta Dr. Cabdirashid Maxamuud Takar oo ah nin dhaqtar ah kuna takhasusay xanuunada dhimirka iyo sida loo daweeyo een dhaqtarka barnaamijkan ka horeeyay oo aan ka qabanay uga hadlay si guud dhimirka si gaar ah maanta waxaan ku eegi doonaa arrimo la xiriira maandooriyaha iyo saameynta uu ku yeelan karo dhanka dhimirka ama maskaxda iyo qofka waxa uu ka bedeli karo een cudurka waxyaabaha la isticmaalay maandooriyaha ama wax kasta oo qabsina oo qofku uu la qabsaday haday kuwa maandooriyaha dhinacyadiisa kala duwan ama kuwan waxyaabaha Soomaalidu hadda isticmaasho oo qaadka iyo wixii la mid ah ama xitaa dawooyin mudooyinka dambe la sheegay in ay isticmaalaan dadku barnaamijka qodobkaasi ayaan maanta ku eegi doonaa Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idin la socodsiin doona Muurin ayaa dhanka kaamirooyinkiiga caawinaysa Maxamuud Sheekh Axmedna dhanka farsamada ayuu iga caawinayaa dhamaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantiin daawashadeena ku soo dhawaada Diktore soo dhawow aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga soo dhawow bal marka koobaad arinta la xiriirta maandooriye ama kolkii la dhaho qabsanka qofku inuu shay la qabsado waxaa laga yaabaa dadku inay siyaabo bal taas horta wax yarmaa faaf ah بسم الله الرحمن الرحيم محمد رنتي أدوما سنتين برنامج كان ينعد يقع سنتان أو كهالله دباتوين كأمة أنا هايستا هذا مشروع موضوع أو ده تقنو سؤال الكلمة ده أديكشن بقى الله يستمع على في إنجليش سؤال واحد يقول له لقب صد أو قب سن وقب شيء لقب صدو رنتي وحياة بضم بيتكو أي لقب صدا مقرنا هايستا هذا هنا وحي إنه شو شو وياه نبكون نقطة ee mararka hadaan laba kala dhigno marna wax weeye qofku waa wuxuu ugu tala galay ama hawgeyso ciyaalnimo ama ma garanaysa saaxiibo ama duruf kale hawgeyso marka waxaan qaadanayay uu fahmayay inuu sheegan la qabsan karo haddii dib ku tahay inuu iska daayo noloshiisa wax ka bedelay laakiin mararka qaar kood waxa jirta wuxuu soo qofku ugu tala galin oo sida daawooyinka dhaqaatiirta qorto qaar kood kamida qofku ugu ma tala galin waxaan inuu la qabsado si kala loogu qoray waxa u badan daawooyinka xanuun baabiyaha lagu qoro dadka oo aad ugu badan hadda hadda iyaga iyo qaad isu fiirino qaadku qofka markuu cunayo qaadka bilaabayo waa wuxuu ugu talagalay wuxuu ka raadinayay aad iyo aad waa wuxuu ugu talagalay laakiin daawooyin badan waxaa jira dadku qaab noocaas u qaataan marka kalmadda la qabsid ama addiction hadaan iraahno micna ahaan waxa weeye qofkan hadduu shayga iska daayo dhib uu la kulmayo way ku adag tahay inuu noloshiisa sida caadiga ahayd noolaado shayga la aantiis marka taasa waxaan leenahay uu la qabsaday oo addicted buu ku noqday in iska joojinayo ku adag tahay insha Allah qiimaha baan ku sheegaynaa siyaabaha loo joojin karo waxyaabaha la sameyn karo aad iyo aad bal marka aan fiirino qofku in intuu shay isticmaalo shaygaasna uu la qabsado oo inuu shaygii helo ma ogeyo qofkii uusan joogi karin maxaa sababa ma maskaxiyan sidee bay u dhacday inuu qofku shaygan la qabsado shayga la aantiin uu noolaan karin laba u kala dhigayna mid waxa weeye qofka way ku adag tahay inuu shaygaas la'aantiis noolaado inuu la caawiyo moogi oo dhaqaatiir iyo dad la mid ah ama psychologist ay caawiyaan moogi qaarna waxa weeye isaga aaminsan qofkii inuu la qabsaday oo addicted noqday laakiin mar alla markuu u baahdo wuu iska dayn karaa qaadka ka mid iyo tabaakada iyo sigaar dadka waxyaabaha isticmaala waxay ku leeyihiin iskama dayn karo laakiin hadduu go'aan gaaro wuu iska dayn karaa waxyaabaha qofka ay ku adag tahay iska daya waxaa ka mid ah daawooyinka haddaan soo sheegno qof baa dawo loo qoray dawadii buu ama kama ahaato ama kasa ahaatay si khalad ama dawo isticmaalayay hadduu joojiyo waxaa macquula inuu suuxo ama caafimaadkiisa wax gaaraan marka markaas wuxuu u baahan yahay cid ka caawisa arrintaas oo marka qaarkood waxaa la sameeyaa shaygii isagoo weli isticmaalaya in la yareeyo suu isticmaalayo dhaqaatiirtu caawiso
قفك إن وشيجن من دوريها استعماله وشيجن قفك أما دواها نقطه أما هالنقطه إن عقاد كي يحبها الله متكه إن أنتو شيجي استعماله شيجي حدنا وأبدله قفك لمركزين وحبدله ما وحجر حرير كده حينكره أما كده حيا قفك مسكح ذي سئي إنه إسبدل مسكح ذي كوي ما دو وما نكيسي دور صامه إيوه وحبها نتراجسك ماندوريا رنتوا سؤال في عن دوت كويس ويتين كرنا الدعوانة هي ماندوريا هي عن وضعني مركو حجزك سوكلا ماندوريا أما الدعوين كنا كهلا إنه لأن مركو ورد اختبار قفقة وقرا لكن وكتل حتى جي ودب يوكين هي عن وضعني مركو حكده حي وحوي قفقة عن وضعني مركو قبة وحسهل إنه درعس هذا وحكله سهلا قفقة ماندوريا قاضنا هي عن وضعني مركو كده marka waa laba shay oo aad wada shaqeeyaan kala maan qofka maandooriya cuna inuu xanuun dhimir ku dhaco iyo qofka xanuunada dhimirka qaba inuu maandooriyo u leexdo xagiis een arimaha weyn oo ka dhaxeeyana waxa weeye xanuun daweynka qaar koodan ka sheekeynayno ama maandooriyaalka een anaga hadda maanta qaadun baynu sheegnay laakiin bulshadeen waxyaabo badan hadda dadku baraarugsanayaan isticmaalaan ba jira baasha xashiishka la yiraahdo halkan Kenya bahanga bi Allah dhaawan falaayo adiyat een adbe dhalinyarada noo isticmaasha Allah ka soo celiyo qaadka waa la isticmaalaa dad khamr gacba waa jiraan daawooyinka kan oo tubaakadii baa jirta sigaarkii baa jira waxa laga yaab dhagaystayaalka qaarkood inay la yaabaan tubaakadii sigaarka markaan ku darna waxaas ama qaadka laama bulshadu waa waxay u qaabashay dhaqan ahaan inay shaahayno kala la baxaan laakiin caalamku waxay ku jiraan maandooriyay ka tirsan yihiin in laga xisoodana ma ninkii isticmaalana waxa weeye dhibaato uu keenaysa in marka iyagu way keenaan maandooriyaha qof macnaha xanuunada dhimirka way keenayaan in alcoholka kamid dad badan dhalinyarada ma aragtay alcoholka isticmaala daawooyinka kale dhaqaatiirtu qorto sida dehasa bamka kale la yiraahdo lagu seexdo iyo kuwa lamida dhalinyarada aad isticmaasha jirto iyagana u hadhow dibukeen oo maankooda wax ka bedelo arinta la xiriirta Soomaalida inta badan dadkeena daawanaya waa Soomaali waa sax waxa jira waxyaabo sidaan hadda aad sheegtay badan oo Soomaalidu isticmaalaan marka aan fiirino waxyaabaha aan is dhigi karo Soomaalidu way la qabsadeen oo qabsin bay ku noqdeen shaygaasi waxyaabaha dhibaatooyinka uu keenay buuna kamid yahay waxa ugu waaweyn runtii waa la qabsadeen waxaan leenahay addicted noo ugu tareen dadka qaar kood soo fahmin baa laga yaabaa in Soomaaliga English badan baa la dhex galiyay laakiin kalmadda waa sax waa la qabsadeen waxyaabaha u badan oo bulshada dhibta ku haya baqol jeer la sheegay million times lagu celceliyo qaadka kamida qaadku bulshadeena dhibaato weyn ku haya inuu qofku ma garanaysa oo qabaalkaas cuno waxyaabo badan oo uusan doonayn inuu noloshiisa qabsan lahaana uusan qabsan waxa kamid ah sigaarka iyo tubaakada waayahan dambe waxaan maqlay halkaan maqankay inay soo gaartay Soomaaliya tubaaka nooc kamid ah waxa ay dhalinyarada iskuulada dhiganaysay jaamacadaha dhiganayay aad u isticmaalo taboo liira taboo baa liira hindi iyo chaani dhulka saa laga keena waa nooc iska cadahay inay drugs tahay dhalinyarada isticmaalaysa imtixaanka form 4 ka diyaarinaya ma jaamacadii ku jira waxa la arkay dhalinyaro badan oo waalato isbitaalada iyo baasha isticmaalayaan darto dabcan kama tageyno waxyaabahan maandooriyaha laakiin asalkoodu ahaan ay daaweyn dhaqaatiirta qortay yihiin af english psychotherapy waxa la yiraahdaa psychotropic medicine oo macnaheedu tahay waa daaweyn qofka loo siinayo inay maankiisa wax ka bedeli karaan waxa la mid ah kaniiniyada badan oo lagu seexdaa kamida kaniiniyal badan oo xanuun baabiyaha kamida waxa kamida sharoobada tan qufaca loo cuno oo koodeyn ku jirto hadda dhalinyaro badan la iga sheegay isli intay ku darsadaan kooki iyo faanta ku darsadaan bay dariiqadii ku cabaan macnaha qofku waxa weydiinayna qofka kan muxuu raadinayaa waxaanu aad waxa kan balaayada muxuu ka raadinayaa badanaa dadku waxay ka raadinayaan wax maankooda wax ka bedela ilow siiyo waxa dhib ay dareemayeen farx ay ka raadiyaan waxaas laakiin aakhirka waxay ku dambaysaa inuu shaygi laftigiisa inta qabatimo uu waayo xal uu shaygi isaga reebo farx uu raadinayaa ka waayo murugo iyo shiday u kordhiso waxaa jira waxyaabo qofku laga yaabo inuu energy ama awood uu ka raadinayo dhawaana shaygi isaga ahaa inuu qofka isticmaalo ma ogyo uusan
شيء ومركه هو إنرجي أود دراتك ووراد سنة يوصل استعمال كريم بقى وحياةها أما كواس قيمة كيهن كوا ربط هذا أوكينا يا قفكو وحكا بدلك وكسميني حتى أوشي تدبيهن غير هذا عبانو إنرجي درينك ده وضن كنا عالم كده هذا اللعب أصلهان أرتو وحي كسمي سيهن بالله وح كافيه وكسمي سيهو كله مركا حقيقة إنرجي ما وحو كردني قفكو ردوه كقاضي سخالة الله فهم إنرجي مركز عبتيد أت ميسان أذن قاضي شرنا قاضي سيد كم كردينا لكن وحوي إنرجي قاعد رادين أيام أي شيء أيام وحوي هرددي بك قاضي قف كاس الفكر كيسين وده دشري إنه قف هذا البدن أو حياه البدن الله أبانه آخر يوم نقضه إن هدو قف كم دقاته البدن بيكينيسا أو فيزيك اللي عارف ما تكيسا وأن كراع البدن بيكينيسا على وش اللي بعطيسا بس كحد لفت يدين اللي بيكيسا معقولة مركا هذا واحد من الرادين هي لكن دبعت كله وين بكرر صلاة معقولة. أديعد لأنك الصومالي ده كله تو مركان فير إنه مندوري بدن بن استعماله وولي بسيد هذا قاضي السيجاري وحلم ذي عادي كيهين بديك أنا ده الصومالي ده رنتين نصيب ده رأيت هاي. بالمركان فير إنه الصومالي ده لأنك حنو نظر لمركو ويبدنيه. أدب وبدنيه. مركا qofku hadii uu muddo badan isticmaalo qaadkiyo kale to waxaan ognahay inuu ka tagayo qofkii een caadi ahaan shihiisi iyo inuu dadka caadi la noqdo muddo badan halka waxaan maskaxdiisa u bedelmo bedelado ma keen kartaa qofkii inuu ku tago xanuun dhimirkiisa u toosba u bedelo waa la isu bedesh way dhacdaa marar badan bay dhacdaa een inkastoo dad badan aaminsan yihiin qaadka kaliya ma waxa keenay ma ahane qofkan duruufo badan oo kale ayaa u kaalmeeyay laana hadda dad maanta aan fiirino toban qof oo qaad cunta ma oran karno toban kaas baa wada walanaya laakiin xaqiiqatan baaritaano badan oo dibadda Soomaaliya iyo Soomaali dhexdeeda laga sameeyay way iska cadahay qaadku inuu ka mid yahay waxyaabaha keena xanuunada waalida wali waalida marka leenahay ee de Soomaalidu qof kasto miirkiisu dhimirku wax ka xumaaday waalid yaqaanaan laakiin hal xanuun baa waalid la dhaa wax la yiraahdo psychosis baa jira qofku inuu xaqiiqada ka tago dharka iska dhigo wuxuu sameeyneysan ogeyn ee hadalaan loo baahnaa isaga hadlo xishoodku ka tago qaadku waxyaabaha keena kaligiis ma waxyaabaha keena xanuunada noocaas ee meel fiican bulistiga uga jira ee sababtu keenay hadii la isweydiiyo أنا بدور على سمير حلال يعني مسكح هذا السبب شقيني أيوة حكى بدله لأنه بدنا مسكح هذا شرها ويشوك تعرف كم عالم لكن كيني كالكي لحد هذا كشقيني أيام منا يرانا أيام منا بدنا يا تاس وحكى بدله تاس وحكى أنت قفك إنه سايكوسيس أما والده وحاسة ماله إنه رانا أي كل عضو waxa kale jirta Soomaalida marka aan fiirino xaaladaha dadka maanduriyaha isticmaala marka ay dadka in khibrada u leh arintan oo baaritaanada ku sameeyay ka sheekeynayaan een marka ay culimadu xitaa ka sheekeynayaan taariikh hore oo buugaagta iyo kutubaha ku qoran intaba waxa la sheegaa in qofku maskaxiyan kolku uu daroogo isticmaalayo een uu bedelmayo خيالينا أي حوشي أنا ما مسكحديس خيالي سو بدل سو خيالة تيجا ما وحي رنت على صح هان شيء وكتجا هيو سمعنا ذاك لو حد لو وش كي يقفكو إن حتى أنا وكو قاعد عنون لش كي استوحي شيء جن قفكو مركا وقاعد كعنا يهلك أفرديين وسنفرديين مال كلا وجو عالم كلا وجو مركا قفكي مركا أنتو قاعد كي عنا هي عالم كي كلا وجوي وكسر لابته خيالة تيجا وصل لابته حقيقة دي وكسر لابته ما دعي كرتا قفكاس إلين أدون كلو كجري إنه أدون كي كلا إسرع سيو هل كان مان كيسي وكتب إن رنت التاس ماقا قفكو وطاقي يو وسمير كيسو إن أنا واحد عمي سنة إنه سمير كو آدو دور سوى من قفكو ماكو قاعد كعوني لكن وحيابو كينا أي كميت تهاي إن فكرة هذا بدن وسائد واسكسون طبعا لكن كسواري قاعد تقاني تدك السوقان تأي وفنك يكوشرة بدن عقاد كويعنا سببتا لسوي ديني وحاوي فكرة دي وقف كانوا كوا أبور لها معلن أي ساعد مسكح دي الساعة كان بقى كده عايمش لا بدهم بقى بصور عايم مسكح وحاسو مركو وحكى اللي فاي وحصمي يا طبعا مركو روايد ولا يا حرف داس مركو لكن سيابا وقاتك وكان والده وحكم إذا قاتك ما دوا حاجرت يوروبا ده اللي يستعمله أو يسولك ما هو أنفتمين لده فتمين ما أنفتمين بالله لو واحد صوبته كان واحد ويقفك مسكح ذا أيات سدك دقه أو شقينس فكرة هذا بدل أو عصبة
كسو سمرك كسو دعي هذا الكساب هذاني قف الجوية قان حسود يا أمس يا حركة قفك هلا يا ورب هذا نودي وركي حجم هذا حجم الله أبوه كبر هذا إن وضنها كراعية سوى دم بأسبتلة هي فيزيك القابك وشقيني مركا وحيابا إنه عاس مرك مدو قفك استعماله وشركي سقابك أو شقيني حتى قفك قفهان وحوصة ما يسنا وأسبتلة وحوحان كأنه وحوي كيميكال مسكح هذا دحيه هذا أما الله سوى بدي أما الله يري تاسع بدنا وحي كيني سقفك إنه قابك والده أوكيه حجرتا سومالي انت بدن دوين باستعمالان اما دخاتير هاو سو قرطو ويين او سو قرمولي با سومالي دا وحاادو قبادن وحيرو الدريم يا حولي وحاسا هيا دو ايرسك سو قادن هاي كدبنا وحاا دعي كارتا قفكي انو دو دا وقاتاي لقب سادو وسنكا ومارم كارن سيدا هادا حانو بابيه او كالاتو وحاجر داد كرده سادو حانو يرمر كو دريم وحانو بابيه كورده هيا مركا دوين كنوع عاس أها أي سومالي دو قاتان لبا تدا مركو قف كاني لقبسي أهان أي أوكيني كرتو وهدي أي مان كيسي نقطة إيا هدي أي قود أهان قف كجير أهان عافمات كيسي نقطة ومحاكم محمد وارين تاس وارين روتي آد بلشيدان وغو مهيم لأنو أول واحان كالينا داي مركا عدال كبلاونا وحانير وحيا وعدد كمان دوريا كون نقطة قارنا وعوي قف كو حقوق طلق علي إنو السامي qaarna qofka kan ma ba ogaaba inuu maadamaan door yaa qaato wax kale qaata daweynka hadda aad ka shaqaysay qara laabsi waxay kamid yihiin waxyaabaha bulshadu aysan ku baraarugsanayn een waxa kamid ka niyal xanuun baabiya hadda halka kan Nairobi iyo Soomaaliya baan ku arkay liira tramadol kaniniya kala noocyo kala badan ba jira qofku markuu bilaabay kaniniyada tan ama dhaqtar baa u qoray ama maadama dulkeena inta badan prescription ka qasab ah in qofku inuu pharmacy ga dhaqtar u soo qoro kan pharmacistaha kula taliyo waxaanu ka saa ku hayo dhawrka laga haya aqoon darro laftiisa u san ogeyn waxaan qofku u la qabtimi karo marka kaniyada noocaas aad bay u badan yihiin aad baan ugu baraarujin lahaa bulshada kaniyadaas xanuun baabiyaha cuno inay ka taxadaraan kaniyada xanuun baabiyaha badankood dhaqaatiirta qortaa waxay ku leeyihiin waqti kooban qaado kaniyada haddu wax ka tarwaayo dhaqtar ara hadaa aragtid isagii la aantiis ina xanuunki kugu soo kordhay ama markaad isaga cunto in xanuunku ka baabaayo mararka qaar kood waxa weey inaad bedeshid kaniniga iyo kaniniga kala ku bedesh ama dhaqtar aragtid xanuunkaadu ileen inuu ka tagaayo dad kaniniga qaadato marka dhibaatooyinka ummada haystay runtii aad uga mid yihiin waxa marka loo ku celinayaa dadka kaniniyada joogtada u qaata ha ogaadeen ina waxay qaadanayaan aysan dawadi dhaqtarka u qoray ahayn ee maan door yatay dawadi waa dawadi laakiin adu waa la qabatantay dadka drugiska aad u qaata oo kalaad noqoto ilaa dhaqtar aragtid oo wixii lagu lahabeeyana waxa weeye dhibaato ku jiraysa bal marka aan fiirino waxyaabo ma jiraan ama calaamado lagu garan karo qofku inuu sheegan la qabsaday oo san inuu kamaarmi karo ama la aanti uu san joogi karin astaamo lagu garan karo ma jiraan ama ha noqdaan kuwan oo aan ka soo sheekeynay qaadkii wax la mid ama dawooyinkan ha noqdaan horta qofku isagaa sheeganaya oo ma garanaysaa wuxuu leeyahay sheegaas aanu baanahay waxaas aan dareemayay calaamadaha qofku inuu la qabsaday waxa kan waxa kamida in markii sheegay waayo xilligi la gaaray uu dareemayo ama xanuun dareemayo ama wixii waayo horeba sababtu u bilaabay keentay u dareemayo ee waxyaabahan kale oo asalkooda maan dooriyaha sida alcoholka iyo xashiishka iyo qaadka iyo waxa lamid ah qofku wuxuu dareemayaa dabcan qaadku glaaska hoos ayuu ku jiraa wax la dhaho psychologically inuu u baahan yahay shaygii oo waa kuwa dhaha waxay hayaa kelmad baa isticmaalaa xaraaray haysaa haa marka xaraaradu wuxuu isagu dareemayo laakiin maaha in jirkiisii wax ka xumaadeen een hadaan aadna kuwa kan aad uga hadlin laakiin dad badan oo caba ay jiraan alcoholka oo kale wax jira alcohol withdrawal syndrome wax la yiraahdo qofkii wuu dhididayaa wadnaha garaacaya wuu gariirayaa haddii marka bahashii uusan qac ka siin dhib u dareemayo daawooyinkan hadda aan sheegno dhakhaatiirtu qorto alcohol maaha laakiin qaabka noocaas kale u shaqeeyaan hadduu qofku qaadan waayo kaniinigii dhib u dareemaya hadda kuwa lagu seexdo oo kale dad waxaa jira habeen kaste kaniinigaas ku seexanayo mid ka mid a hadduu habeenka qaadan waayo kaniinigii waxa weye hurdadiina waa u goynaysaa wadnuhu aad buu garaacayaa dhibaatuu dareemaya qofkii inuu seexdo iska dhaafe micnaha sariirta ma saarnaan karo marka calaamadaha lagu garto waxyaabahaasay ka mid tahay
waxa dadka inta badan xogaa markay murugo iyo in xogaa ay ka dareemaan nolosha inayna sax u ahayn oo markaas ay caadi ahaan sidoo qofku isagu iska dhaadhicinayo waxa jirta in intu tago oo ashya kamid ama qayb kamid ee maandooriyaha isticmaalo qof waxa arkaysaa in uu waxba iga yar si ah bal caawa waa inaan u qeylaabay kuleeyeen sidoo kale een ku waxa arkaysaa ku dhahaya in uu waxbaan yara dareemaya hawsheedu sax ma ah waa inaan kinin hurda qaato si aan u seexdo waxa isu hilmaansii ee dadka dawooyinka noocaas oo kale taa isticmaalaya ee dhawaan iyagu doonayo halka inay xaraarad ama cilad haysata ay ku dajiyaan mustaqbalkooda ma laga yaabo inuu maskaxiyan wax u dhimo xanuunada maskaxda ku dhacan qofka een isweydiin meel horta mustaqbalkooda waxba u dhimaysa een waxa weeye horta qofku inuu waxaas oo problemkiisa ku xaliyo fikrad sax ma aha hadduu walwal hayo hadduu wax kale hayo maandooriye xal uma noqon karo shidada hadduu wixii sidaan maantada ka sheekeynayna muddo sii qaatana dabcan qofkii qof waxii la qabatimay ayuu noqonayaa oo dhibtii uu rabay inuu xaliyo oo waqti yar ku xaliyo mid ka weyn buu faraha la galay dhinacii diinta iyo haddaan ka fiirinana baab kale haddii dabcan shay aan diinta u bannayn ayuu qofka isticmaalaya marka dhinac kastoo aad ka fiirisid waa wax khaldan qofki in waxyaabaha noocaas uu xal ku raadisho xal ma noqon karaan aad iyo aad soomaalida oo kaleeto dadku markay xanuunsadaan caalamka inta badanba kolley adiga dhakhtara weliba xanuunadaasna aad ku takhasusay waxaa jira dawooyin qofku markuu xanuunsado oo maskaxiyan uu xanuunsado cudurka dhimirka uu ku dhaco la isticmaalo qofkaasi ama cuntaha lagu siiyo lagu seexiyo oo siyaabo kala duwan loo siiyo dawooyinkaas iyaga ihi qofkii caafimaad ma u keenayaan dhimirka ka jiranaa mise waa dejin xaalad markaa taagano haddii aan ka sheekeynayno daawooyinka xilli kooban lagu talagalay qofkan markuu kacsan yahay dadka dhimirka qaba dhimirku waxa weeye sida xanuunada kaloo jirka ku dhaca waa xanuuno far badan wey marka qaybo kamid a waxaa jira qofku markii xanuunku markaas uu hayo ama ku cusub yahay qofku waxay dhahaan ingiliishka crisis uu ku jiro oo qofkii uu qaylinayo hadlayo uusan seexanayn oo isagoo dhan ma garanaysa hawada marayo kaliniya waxaa jira markaas lagu dejiyo mararka qaarkood uusan kaliini qaadanayna cibad lagu dhufto siyaabo kalaa suuqyada loogu isticmaalo waxaa maandooriya waxyaabaa noocaas loogu isticmaala dabcan qofka waxyaabaa noocaas isticmaalay hadda isagaa waa la raadsaday wax isaga ma garanaysaa sababtuu raadsanayna waxa weeye sidii hadday aad ka sheekeynaysa waxa qofki inuu isku dejiyo oo waqtiga ku hilmaamo raba marka isku dejin buu isticmaalay laakiin isku dejintaas waxaa ka dambeeya haduu misto isticmaalo inuu addicted noqdo oo isaga la qabsado hadhow shaygaas noloshiisa uu ku tiirsanaado uu dependent ku noqdo soomaalida waxaa jirta dhalinyarada soomaalida ee maanta joogta xaafadan isli ee magaalada nairobi oo kaleeto xitaa aan kasoo qaadano ama meelo badan oo soomaalida deegaanadeeda kamid a dhalinyaro badan oo waxaa jirta maandooriyaha isticmaasha waalidkoodana laga yaabo inaysan ka warhayno ka qarsanaya ka dhakhtar ahaan haddii ay jiraan tusaalooyin aad bixin lahayd oo waalidiinta aad dhihi lahayd ilmahaagii waxaad ku garanaysaa inuu maandooriyo isticmaalo sidaas iyo sidaas ama mustaqbalka ilmahaas waxa ay ku iman doono iyo dhawaan sida lagaga jari kara dawadaas horta xaqiiqatan ma jecli inaan waalid iyo ilmihiisa iska horkeeno inta iraahdo wiilkaaga ama gabadha haddaa waxaas ku aragtid drugs waxaasuu isticmaalaa fikrad sax ma aha laakiin guud ahaan waxaan sheegaynaa waxyaabaa lagu garan karo qofkan inuu wax la qabatimay ama qaad ha noqoto ama xashiish ha noqoto ama ha noqoto daawooyinkaan la qaato oo hadda kasoo sheekeynayo asalkooda xanuun baabiyaha ama wax lagu seexdaa laakiin ay dadka kanu la qabatimeen oo rabaan inay maalin kasta qaataan guud ahaan waxyaabaha lagu garto waxaa kamid a horta qofku waxaan isticmaalay bulshadii ku dhex jiray waxay u badantahay inuu ka dhex baxo hadduu iskool dhiganayay ama shaqo hayay ama reerka qof wax u taraya ahay qofkii inuu dhinac isu urursho oo howluhu qaban jiray la waayo calaamada waxaa kamid a qofkii lacag uusan u baahan jirin inuu u baahdo waxyaabaaan ka sheekeynayo maa waxyaaba dhakhtarnimada keliya lagu ogaaday waa wax bulshado dhan ay dareemi karto qofkii inuu lacag uusan u baahan jirin baahidiisu dhaqaalaha ay aada u badato oo dadka lacaga weydiiyo intaa isiiyo intaa isiiyo weliba markaas uu shayga u baahan yahay waa qof degdegsan oo haddaan markaa loo dhiibin ma garanaysaa xaaladdu ma fiicna marka qaarkood taasaa waxay keentaa qofkii marka inuu marka qaarkood ama dadkii gacan dhaafo ama waxxado ama
sawir raadinaya dhaqaalahaas inuu dambi kala galo oo qafax ka xado qafax ka qaado ma garanay saa u sameeyo physically jir ahaan qofku waxyaabaha lagu garto waxa kamid ah qofkii cuntadii sidii loo rabay uma cunayo uu caatoobaya uu baaba'aya kuwa xashiishka caba ee dhalinyarada ay mararka qaarkood waxa weeye qofkii iyadoo banaanka uu kuleelka jiro ayuu qofka dhaxan dareemaya gacmaha cagaha cad iyo gacmahaba waa ka dhididaya maanta oo dhan inuu jaakadii wax qabuu rabaa mararka qaarkood yuusuf aan hargabi waxba qabin bad arkaysa isagoo candhuuf iska tufaya laanu afka waxay ka dareemaan kharaar bahashaas markay cabaan marka candhuuf buu bid ka siinaya maanta oo dhan tufaya alkoholka iyo waxyaaba qaarkood dabcan qofku waa ka soo uraan bahashii waa qofki ka soo uraysa marka waxyaabo uu afka ku carfinayo ayuu isticmaalaya oo magaranaysa si aan loo fahmin kulli waxay wadaagaan qofku cuntadiibu ku yaraanaysa hurdadiibaa ku yaraanaysa wuu caatoobaya dabcan hadii cuntada kugu yaraato hurdada kugu yaraato wuu caatoobaya wuu baaba'aya waxaa iyaduna meesha ka marmayn qofka kan miisaankii uu bulshada ka dhex lahaa in magaranaysaa la waayo oo magaranaysa hadduu ardaya iskuulkii dhaco sidii magaranaysa u taxadari jiray laga waayo waxyaabahaasoo dhan baa kamida waxaa kaloo jirta qofka inta badan markii oo dawo la siiyo ama shay oo dawo ahaa ee la siinayo qofka waxaa laga yaabaa in shaygan caafimaad loogu raadinayo qofka qofka markii uu xanuunsan yahay oo dhimirka uu ka xanuunsan yahay ashyaa maandooriya haddii la siiyo ama uu isticmaalo isagii intii la fasaxo magaalka lagu fasaxo uu maandooriyo magaalkii ku isticmaalo qofkaas dhibaato dheeri ah ma u keenaysaa iyo cudurkii oo laga yaabay inuu ka bogsado inuu kusii dheeraado maxaadse kula talin lahayd dadka si dadkaas loo ilaaliyo caafimaadkooda oo inta uu joogo in hoos looga rida mooge uusan kor ugu sii kacay waa arrin meesha taalla xaqiiqdan runtii taalla waxa weeye qofkan isagoo dhimirka ka jira noocuu raba xanuunka dhimirka u ahaado haddii ama lagula taliyo ama saaxiibo xun ay maandooriye uga dhigaan inuu probleemkiisa xalu noqonayo haba yaraatee wax faa'iido uga soo kordhaya oon dhibaato ahayn ma jirto maandooriye daawo oo xanuunada dhimirka ma jiro sa haddaa soo sheegnay daawooyin way jiraan loo cuno xanuunada dhimirka oo qofka mankaas maankiisa wax ka bedela ama seexiya ama si kale u dejiya marka su-aasha ah qofka kan isagoo dhimirka ka jirana hadduu maandooriyo cuno hadda tusaale usoo qaadana qaadkoo kale isagoo waalnaa oo ama magaranaysa depression qabeen wax kale qaa hadduu qaad cuno waxma ka bedelaya xaalkiis maba uga daraya waxba yaraatee wuxuu ka bedelayo wanaaga u ka helayo ma jirto waxaan dhibaatahayn u keeni maye xalna ma ahan in lagula taliyana ma fiicno qofkaas waxaas qofka inta badan xanuunadan marka aan fiirino waxay keentaa qofkii isagii kolku maandooriye uu qofkan isticmaalayo isagii dhan bay bedelaysaa wixii isagoo caafimaad qabay oo aan waxba qabin ma laga yaabaa maandooriye uu isticmaalay in qofkii ay soo celin weydo oo xaaladiisii caafimaad ay ku tagto oo si uu isticmaalay maandooriyihii uu noqdo sii tago qof xanuunka dhimirkaba ku dhacay dabcan waxa weeye xanuunada horta kelmada maandooriye af soomaali ahaan haddaan isku dayn inaan qeexno maan iyo dooriye wey maan waa waxa dhimirkan ka hadlayn kelmada dhimir iyo maan waa isku mid marka qolada saa u qeexday oo macnaha kelmada dadka baxsha soomaaliga oo dad u fiirsaday shayga kan inuu yahay qof qofka dhimirkiisa wax ka bedelay marka qof horta waa isku waafaqnay inay daawooyinkan ama sheegaan maandooriyahahi inuu xanuunada dhimirka qeyb ka qaato oo qof aan qabin uu u keeni karo isweydiin male qaadka ugu horeeyo bulshadeena dhexdooda ka baxa kamida kuwa kalena way keena qof isagu xanuunka dhimirka qabay ama qabi jiray oo ka fiicnaaday hadduu waxaan cuno ma uga sii dari kartaa taasna waa sheeg qofkii inuu ka dawoobo xanuunkii dhimirka uu qabay markuu waxyaabahan cunayo see noqonaysa iyaduna waa su-aal kale intuu waxaan qofku cunayo lagama daweyn karo xanuun dhimirka haddaa dhaktar xanuunada dhimirka ku takhasusay u tagtay su-aashku aada weydiinayo qofkan kuley wax maandooriyaa ma qaataa ha maxaad qaadataa qaadkaa cunaa khamirkaan cabaa shaygaas kalaa cunaa waxa u horreeyuu samaynaya waxa weeye shaygan aada samaysid
horta aan joojino adayna kugu xiranta anuu qaada cunti kaaba joojin karo marka adiga iyo familkaaga iyo go-aan aad u shaqsiyan gaartay bay ku xiranta inta aad waxaas cunaysid xanuun maanka isma waayaysa inuu kugu dhaco kaad qabtayna inaad ka dawoodi ma saarana dhanka talooyinka waxyaabaha lagu daweyn karo iyo guud ahaan talada ugu dambeysa ee soomaalida iyo dadkiina daawanaysiin lahayd guud ahaan waxaan leenahay haddii meeshan brogaraamkaan ka bilaabnaa dib ugu noqono ilaana waxyaabahan maan dooriyaha laba siyood bay ku yimaadeen midna waxa weye qofku isagaa shaygaa raadsaday duruuf kasta ha u geysa ciyaalnimo iyo caqli yaraan iyo saaxiibba xun ha u geysa midna waxa weeye kuwaan ka sheekeynano daawooyinka dhakhaatiirtu qorto iyo wixii la halmaala oo su qofka kan xogogaalba u ahayn markii hore ama haddana uusan u ahayn kuwa kan qofku daawooyinku qaadanaya ah waxaan leenahay qofku horta hadduu fahmay inuu shaygan uu qabatimay ama addicted ku noqday waxaa fiican hadduu isagu iska goyn karo inuu iska gooyo laakiin waxaa ugu fiican inuu inta qof xirfad caafimaad inta u tagay yirahda dhibtaan ay haysee maxay kula tahay dabcan dawada waxba u bilaabay markii hore marka in lala taliyo dawadii ama tartiib tartiib loo dhimo daawooyinka qaarkood haddaad qabatintid oo hal mar joojisid waxaa laga yaabaa inay wadnaha ama meelo kale wax kaa gaaraan marka inaad dhakhtar iyo qof la halmaal ama neersi aragtay oo tiraahdi dhibtaana ay haysa tartiib tartiib looga gooyo kuwan ah qofku waxa uu isagu iskiisa u raadsaday haddaysan ahayn khamriga oo kale khamriga laftigiisa wuxuu u baahan yahay qofku cid la farsamay si u joojin lahaa qof khamriga qabatimay oo maalin kasta caba oo subax kasta waagu markuu baryo caba haddaad tiraahdi khamriga joji maanta laga bilaabo oo meel shifa inta ku xareysay ama rehabilitation center ku xiraa tiraahdi noo khamri maanta waxaa riskiga qofkaas withdrawal syndromes inuu u dhinto wadnu istaago marka dee diin ahaan iyo mawduucaas waa mawduuc kale in khamri qof lagu daweeyo laakiin caafimaad ahaan caalamka o dhan waxaa la isticmaala qofka tartiib tartiib baa looga joojiya hadduu liter cabi jireen mas liter baa laga dhigaa rubac liter baa laga dhigaa dhibic yar baa laga dhigaa markaasaa la yihaahdaa khalaas maanta laga bilaa waa joojinaysaa kuwan kale oo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo kuwaasu wax ay cid u baahanyihin aad kala tashatay inaad joojisay go-aanka waxay u baahan tahay go-aan aad gaartay adiga qofka cuno waxaan waxaad u baahan tahay saaxiibadiisa oo aad joojisid dee dadkii kula isticmaali jiray meelaha lagu isticmaalo aad iska yaraysid intaasaa furaha ah iyo inuu qofku fahmo waxaan mustaqbalkiisa inay dhibaato u keenayso waa tahay doctore aad baad umahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga guud ahaan daawadayaal barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa maandoor waxaa barnaamijkiigala qayb galahayay doctor cabdirashiid maxamuud takar oo ah nin dhakhtara ee kana howlgala isbitaalada waddanka ingiriiska haddana safar nagula joogay aad baan uga mahadcelinaynaa barnaamijkaasi inuu bulshada soomaaliyeed barnaamijkani kii ka horreeyeyba u faa'iideeyo oo halkan waxyaaba aad loogu baahan yahay uu noogu soo gudbiyey aad baan uga mahadcelinaynaa dhakhtarka mar kaleeto guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maxamed cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya muuriin ayaa dhanka mirooyinkaiga caawinaysa maxamuud sheekh axmedna dhanka farsamada ayuu iga caawinayay tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono dhammaantayo isku duubaan waxaan idin leenahay oo aad ku mahadsantihiin daawashada rtn